magaalada muqdisho xaalad ahaan caawa aad ayay uga bedelan tahay habeenadii hore waxaana magaalada oo idin laga dareemayaa dhaqdhaqaaqi ciidan iyo saansaan colaadeed ciidamada la magacbaxay badbaado qaran ayaa soo buuxdhaafiyay magaalada waxaana ay isku hareereeyeen xarunta madaxtooyada villa soomaaliya halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo qaar ka mid ah ciidamadan ayaa waxa ay gaareen ilaa iyo nawaaxiga isgooyska sayidka ee muqdisho halkaas oo uu ku yaallo jagboontiga ugu horreeya ama kontaroolka ugu horreeya ee laga ilaaliyo villa soomaaliya sidoo kale madaxtooyada ayaa halkaasi soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan oo wata dabaabaadka dagaalka sida gaadiidka loo yaqaana beebayaasha ciidamadan isku magacaabay badbaado qaran ayaa ilaa afar jiho kaga soo dhowaaday xarunta madaxtooyada ee villa soomaaliya sargaar lagu magacaabo gaylac oo ka mid a saraakiisha ciidankan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay gudaha u galaan madaxtooyada islamarkaasina halkaas ay ka soo saaraan madaxweyne maxamed cabdulaahi waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in markii hore ra'iisul wasaare rooble isagu uu ku amray inay dib uga baxaan magaalada taasi ay aqbaleen laakiinse maanta ay garab taagan yihiin rooble islamarkaana keliya ay ka sugayaan inuu fasaxo si ay gudaha ugu daataan madaxtooyada waa sida uu hadalka u dhigaye asaan la keenay horay meesha noo keenay dibna waxaa noogu ceshay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble saakana waxaa waa garabkiisa taaganahay annagoo og in madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo oo isa ku baxayn waqtigaagu waa dhammaaday oo isa ku baxayn meesha ka bax oo isa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu isagu gacanta ka taago waxaa waaye mudda ma dheeraan kulay aqare ku taha maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laaba inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laaba maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno waana ka soo qabahayna waxaa kaloon codsaha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuu is arkay dalkan iyo dadkan wax ka halaabaho ma jiraan caqabad waxaa ugu filan inta waqtigiisu dhammaaday ee ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horay gadaal loo socon oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaata maahan wax natiija usa gaar alla hadduu qadaro waxaan ka codsaynaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo maalo dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa ii sheeg aan anagu kala dhimanno waxaa waaye maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa noo sheegay senator muuse suudiya laxu ilaahay qayr ha siiyo waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa gacanta waa in laga soo qabto waa in laga soo qabto waana ka soo qabahaynaa waxaan ka codsaynaa ra'iisul wasaaraha beesha caalamkan aan u sheegaynaa wax eeba inaana kulayn annagu waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn waa inta uu isagu ku jiro waa inta uu saakaasu ka bixilaya annagaana ka saarin haddii alla ogolaado waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka waxaan ka codsaynaa bulshada soomaaliyeedna in ay sa'iduna aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awoodo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan inkastoo sargaalkan hadlaya uu watay dhowr askari oo qaarkood wejiyada soo duubtay haddana waxaa muuqanaysa ciidankan inay isku halayn ka haystaan ciidamo kale iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah inkastoo markan murashaxiinta mucaaradka ay ku kala qaybsan yihiin muqdisho oo mar kale dagaal ka dhaca ayaa haddana waxaa jirta aragti guud oo laga midaysan yahay oo ah in inta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku sugan yahay villa soomaaliya aysan doorasho dalka ka dhicin waa sida iyagu ra'yigooda ay qabaane dadka muqdisho qaarkood waxay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda gaar ahaan dadka degan xaafadaha siigaale iyo sidoo kale nawaaxiga suuqyaraha sayidka waxaana dadka ay ka baqanayaan in dushooda lagu dul dagaalamo gaadiid dagaal oo dhowr cabdibilo ah ayaa lagu arkayaa xaafadaha sayidka iyo sidoo kale xaafado kale oo ku dhow dhanka ceelgaabta waxaana aragtida ugu weyn ee dadka ay qabaan ay tahay in labada dhinac mar un ay isku dhici doonaan
إن كستو هدى أوجرو كلما حساسية أو أصعنا يا رئيس الوزارة الرابل يسياسين تمعارضك أيا جيستا كلنا وحاجر كلما قاره أو كسعنا يا قريقة حاجي موسى سودي يلحو إيكويا لمرنايا دا هل كاس أو لغا أرنسان يبال وحا لغا يلي دونو إيو سيدو كلا هدية يسورة قلتهاي إن داقا للاقلو مدحوين محمد عبد الله فرماجو وحا موقت سياسيين تان إني كلا جبين يان عيدة مدى قرنك إسلامار كانا لبادة دينعبا إدونا يان إني إسكو لايان عيدنك لبركعية شعبك سيدو كلا نددك عن وحبا قلبسان دباتة لسوق غارسيو دمانتود وحا يؤدى قلما يان واهل كرسيو دحيا لبلا سوماليا manajirto siyaasi hadda qalbigiisa ay ku soo dhaceeyso in aan lagu dul dagaalamin dadka shacabka balse nidaam kale wax lagu raadiyo hadaba daawada maxay kula tahay aragtidaada qaybtoose commentiga inoo gure mahadsanid